لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. halkan waxaan ka soo gudbinaynaa 10:37 ee tafsiirka quraanka kariimka ah. casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yiraahdo suuratul ghaashiyah. suuraddani waa suuradda 88-aad ee tafsiirka quraanka kariimka ah. aayadaheedu waa 26 aayadood. suuraddan waxay ka mid tahay quraankii xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maka joogay soo degay, sidaa darteed qiyaamadii iyo xaaladaheedii iyo jannadii iyo naartii iyo nooga sheekay doontaa iyo waxyaala waaweyn oo calaamaadka kowniga ah ee ilaahay awooddiisa tusinaya. ilaahay wuxuu leeyahay bismillaahi, ilaahay magaciisan ku bilaabay, allii arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanayay, allii arraxiimi, naxariista gaarka ku naxariisanayay. hal ataaka xadiiul ghaashiya, nabiga ilaahay la hadlo wuxuu leeyahay ilaahay hal ataaka ma kuu yimid, waa su-aal, laakiin waxaa looga jeedaa xaqiiqino, yacnii hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xadiiul ghaashiyati, tii daboolaysay warkeeda. alghaashiya waa maalinka qiyaamo oo dadkii oo dhan kala gaaraysoo daboolaysa. hal ataaka, waxaa kuu yimid xadiiul ghaashiyati, tii daboolaysoo khalqiga dhan kala gaaraysay, shidooyinkeediiyo dhibaatadeeda ku daboolaysa warkeediya kuu yimid. dadkii haddaba waa laba qayb, qaybi waa ahlunaar, qaybina waa ahluljanna. kuwii ahlunaarka ahee lasoo hormariyo waxaa dhibaato ay ku sugan yihiin. ilaahay marka wuxuu leeyay wujuuhun wajiyaal, dadkii qaarkood wajiyaalkoodu yowma idin maalinkaas qiyaamo khaashicatun, mid liidata weeye oo dullaysan oo bahdil iyo dhibaato ka muuqato, iyadoo ka cabsanaysa ama waxa ciqaabka alle. caamilatun, waana tii shaqaynaysa, naasibatun, ee dhibtoonaysa, waa ay shaqaynaysa hoo, shaqadaas adduunyada waa ay soo shaqeeyeen, waana ku dhibtoodeenoo hadda shaqo aakhira wax u tartay ma ahan, ama aakhire ku shaqaynayaanoo way shaqaynaysa hoo. waxaa la leeyahay silsilado iyo katiinado waaweyn oo culculus, waxa weeye aa ku xirxiran, waa tii la lahaa waxaa ku xirxirtaan thumma fii silsilatin sabcuhaa sabcuuna thumma fii silsilatin dharcuhaa sabcuuna dhiraaca, taasaa lagu xirxirayaa. markaasaa waxaa la leeyahay lagu jiidaya idil aghlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim thumma fi nnaari yusjaruun. haa, marka waxyaalahaas ay jiidayaan ay ku camal falayaan, waana naasiba, way dhibtoonayaan, waa ku daalayaan cadaabkii ku jiraan. caamilatun, tii shaqaynaysa weye wajiyaalkaasi, oo waxay jiidayaan waxa weeye silsiladahaas iyo waxaas, naasibatun, dhibtoonaysa, ku daalaysa ciqaabkii alle iyo caradiisiya ku socda. tasla, waxa ay gelaysaa wajiyadaas, waxaa loo jeedaa dadkii oo dhane naara, naar ayay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan, kulul, naar aad u kulul ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinayaa. tusqaa, waana la waraabinayaa wejiyadaas dadkaas, min caynin, il ayaa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin, aada u kulul, aada u kulul oo kuleylkeedu daran yahay. waxa weeye cuntadan soo socotaa la siinayaa, markay oomaanna biyihii kululaayo suntahaa la waraabinayaa. tusqaa, waa la waraabinayaa, min caynin, ilaa laga waraabinayaa, aaniyatin, aada u kulul. laysa lahum, dadkaas uma sugnaanin ahlu naarka tacaamun, cunto, ilaa min dariicin, geedka dariica la yiraaho, geedka qodxaha leh ee sunta maahane. waxaan soo marnay falaysa lahu lyowma hahuna xamiim walaa tacaamun ilaa min ghasliin. markii aan soo marnay cunto aan ghasliin ahayn ma cunayaana ilaahay yiri. haddana waxaan lagu yiri laysa lahum tacaamun ilaa min dariic. waxaa kaloo la yiri ina shajarata zaquumi tacaamul athiim. marka sidee isu keenayaan? waxaa la leeyahay ahlu naarku waa qaybo, waa kala heer sarreeyaan. cadaabka
cadaabkuna waa qaybo kala duwan. Marka qof zaquuma la cunto looga dhigaya, qof ghasliina cunto looga dhigaya, qof dariica cunto looga dhigaya. Marka geedka sunta markay cunaan oomayaan, markaasaa biyahaas kulul oo dabka ah ayaa lagu waraabinayaa oo wajiyaashii gubaya oo mindhicradii jarjaraya. Wasuquu maaan xamiiman faqaطaca amcaaahum, laysa lahum ayagoo ma ahaanin طacaamun cunto ilaa min dariicin, geedkaas dariica la yidhaahdo oo qodxaha leh ee xoolihii aysa cunin ee qaraarka ah ee ku marganayaa la siinaya. Oo waxa weeye طacaam daaqusa waatan soo marnay, waxa weeye ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa طacaaman daa qusa, waxa weeye cunto oo lagu marganaya ahlu naarka u diyaar. Laa yusminu, ma cayiliyo geedkaas dariica ahi. Walaa yuqnii, kamana deeqo, kama taro waxba min juucin gaajadii, waxba kama taro. Geedka cuntada markii la cuno waa lagu cayilaa oo jirkiiyo wax siinaysaa, gaajadiina way goysaa. Marka geedkaas sunta ahi, ahlu naarka gaajana kama goynayo, jirkana wax uu u kordhinayo ma jirto. Laa yusminu, ma cayiliyo jirkii waxba uma kordhinayo oo cunto jirka wax u taraysa ma ahan. Walaa yuqnii, waxna kama taro min juucin gaajada. Wujuuhun, marka kuwaas waa ahlu naarkii. Ahlu jannadii wujuuhun, wajiyaal macnaha dadaa loo jeedaa, yowma idin maalinkaas, naacimatun, waa mid nicmaysanaysoo barwaaqaysan. Waa mid bilicsan wey barwaaqaysan. Lisacyiha, camalkeedii ay soo qabatay adduunyada oo daacada alla ahaa, ayayna raadiyatun, raalli ku taho, ku faraxsan taho. Waxa weeye adduunyadii sida usoo shaqaysay ayay wajiyaashan maanta ku faraxsan yihiinoo ay ku muteen sawaabka alle aakhiro. Waayahay fii jannatin, janna dhexdeedayna wajiyaashaas ku sugan yihiin. Jannadaasoo caaliyatin, sarraysa, aad u sarraydo, macna ahaan iyo xisi ahaanba aad u sarraysa. Laa tasmacu, mana maqlaysa wujuuhdaasi fiiha jannada dhexdeeda, laaqiyatan mid laaqi ah, wax maalaa yacniya, cid maalaa yacni ku hadlaysa ma maqlayso. Laa tasmacu, wujuuhdaasi ma maqlayso fiiha jannada dhexdeeda, laaqiyatan cid ku hadlaysa, qof ku hadlaysa maalaa yacni ma ay maqlayso. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il jaariyatun qulqulaysa, il iska qulqulaysa dureereysa ayaa jannada dhexdeeda ku taala. Waxa weeye ilo aa loo jeedaa badan. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun, sariiro ayaa ahaaday, marfuucatun la kor yeelo, aad u sarraysa, daata ahaan la kor yeelay, meesha ay yaalin loo kor yeelay, qadarkoodu kor yaalo. Waxaa la leeyahay ahlu jannadu markay korayaan waa loo soo dhaweynayaa, markay koraanna kor aa loola qaadaya. Fiiha sururun marfuuca, yacnii sariiro la kor yeelay ayaa saaran. Wa akwaabun aa ku dhex yaala jannada, wa akwaabun koobab ayaa jannada dhex yaala, mawduucatun la dejiyo la dhigayo, meeshaas biyaha laga cabayo ishaas agteeda ay safan yihiin, koobab ishaas biyaha agteeda iska safan ayaa leh. Wa namaariqu, barkimo ayaa ahaaday jannada dhexdeeda, masfuufatun la safayo, barkimihii la isku tiirinayay iyo kuwii lagu xusulaysanayo xusulada lagu mudanayay ayaa meeshaas safan, masfuufatun la safay. Wa zaraabiyu, goglo ama bustayaal ayaa ahaaday, mabthuufatun la fidiyay, oo goglo ayaa halka ku goglano, bustayaal iyo waxyaala jilicsan iyo joodaryaal ayaa ku fidsan. Wa zaraabiyu, goglo ama maaragtay joodari, yacni joodari iyo ama bustayaal jilicsan ayaa dhex yaala, mabthuufatun la fidiyay, oo la kala bixiyey. Marka intaas waa ahlu jannadii ayagana warkoodii. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa afar makhluuqiisa ka mid ah waaweyn oo qofku inuu ku cibro qaato ay tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay afalaa yanduruuna, miyaysan eegayn, ilal ibili, geela miyaysan fiirinayn, kayfa sidii khuliqat loo abuuray. Geelan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusaale ugu soo qaatay qur-aanku, wuxuu soo degay xilligii carabtii waddankoodii inuu kusoo degayay. Marka geeluna waqtigaas wuxuu ahaa gaadiidka dadku isticmaalo kan ugu maaragtay waaweyn, waxa weeye faa'iidooyin badanna waa leeyaho. Horta isagoo awooddii ka batay ayaa ilaahay layliyey, markaasaa cunug yar uu iska hogaaminayaa, cunug yaraa fariisinaya, cunug yaraa dabraya, xariga ka soo furaya, hadduu rabo wuu ulaynayaa, wuu raacayaa, waxa weeye caanihiisiyaa lacabayaa, hilibkiisiyaa la cunayaa, safarkiisiyaa loo raacayaa, waxaa lagu goynayaa waddamo dheer dheer, mar la sii korayaa, kaama daalayo, wuxuu intaasuu biyaha u qadi karaa. Yacnii waa xayawaan cajiiba weyn.
marka afalaa yanduruuna miyaysa fiirinayn oo ku cibro qaadanayn ilal ibili geeli kayfa sidii khuliqat loo abuurayo ilaahay siduu geelaas u abuuro miyaysa fiirinayn wala samaa'i samadana miyaysa fiirinayn geeli markii ay koraan qofka horta gaadiidka uu korsan yahay bal ha fiiriyo markuu gaadiidka uu korsan yahay fiiriyo noocu u abuuran yahay haddana korkiisa ha fiiriyo korkiisa markuu fiiriyo samadii uu ku arkayaa samadii markuu u arko dhinacyadiisa ha fiiriyo dhinacyadiisa haddii uu fiiriyana buurihii uu arkayaa hoostiisa ha fiiriyo dhulkii oo gogolan uu arkayaa intaas baa ku cibro qaataa laleeh weyla samaa'i samada miyaysan fiirinayn kayfa sidii rufucad loo kor yeelay samadan ilaahay siduu u taagay tiirar la-aanta weligeed aan dhacayn aan soo dumayn aan baaliyoobayn miyaysa fiirinayn weylal jibaali buurah miyaysa fiirinay kayfa sidii nusibad loo taago loo qotomiyey buuraha sida ilaahay u qotomiyo u taagay miyaysa fiirinayn weylal ardi dhulka miyaysa fiirinay kayfa sidii suutixad loo fidiyey dhulkan gogolan oo fidsan sida loo fidiyey miyaysa fiirinayn marka qofku waxaa laleeyahay gaadiidka wato bal geeliisa wata bal korkiisa ha fiiriyo cerkii uu arkaya dhinacyadiisa ha fiiriyo buurihii uu arkaya hoostiisa ha fiiriyo dhulkii uu arkaya waxaas oo dhan ha ku cibro qaato allah awooddaas leh inuu iyaga soo bixiyo waa awoodaa inuu ciqaabu awoodaa waana ay dhacaysaa hadday beeniyaan waayahay fadakir waani xabiibka muxamedahow innamaa una anta adigu mudakirun kii waaninaya ayaa tahay oo shaqada laguu soo diraba dadkii nicmooyinka ilaahay inaad xusiisid dalaa-ishii iyo tawxiidka inaad xusiisid xaqi inaad ugu yeertid weeye waana iyo wacdi inaad la daba joogtid weeye waayahay lasta mana ahid calayhim korkooda bimusaytirin mid ku salladmaya ma ahid oo waxa weeye hadda adiga shaqadaadu ma ahan inaad qasabtid taas waxay ahdaa leera intaan jihaadka la farin marka mid ku salladmaya oo ku dirmaya oo qasab wax ugu sheegaya ma ahida waani haa lasta ma ahid calayhim korkooda bimusaytirin mid ku salladmaya oo ku dirsamaya oo qasab wax ugu sheegaya ma ahid ilaa man dad ma ahane tawallaa jeestay oo wa kafara gaaloobay ilaa laakiine man tawallaa qofkii jeestay oo iimaanka ka jeestay oo wa kafara gaaloobay qofkaas isaga fayucadibuhu allaahu ilaahay baa cadaabi doona haa kaas waxa weeye ilaahay ayaa cadaabi doona fayucadibuhu allaahu ruuxaas waxaa cadaabi doona ilaahay alcadaaba cadaabkii alla cadaabi doona cadaabkii al akbara weyna cadaabka weyn waa soo marnay annaara alkubraana waa soo marnay cadaabka weyn waa kii aakhiro cadaabka yarna ilaahay waa cadaabayaahoo kii adduunyadoo abaarihii iyo colaadii iyo dagaalkii lala gelayay weye kaas waayahay fayucadibuhu allaahu cadaaba alakbar cadaabka weynaa ilaahay cadaabaya inna ilaynaa annaga ayuu noo ahaaday intii ka ah iyaabahum ayaga soo laabashadood oo hadhow maalinka qiyaabo annaga noo soo laabanayaa ilaahay leeyahay annagaana abaal marinayna thumma inna calaynaa annaga korkeenna ayuu ahaaday xisaabahum xisaabkoodii horta cidda ay u soo laabanayaan waa annaga halkaasay nagula kulmayaan markaasaan abaal marinaynaa waxa weeye xisaabtooduna annaga noo taallaa thumma inna calaynaa korkeenna waxa ahaaday xisaabahum xisaabkoodiio annaga abaal marinayna oo xisaabayna cid kasta waxay geysata ku abaal marinayna si daqiiqa u xisaabayna kamana tageynaa ilaahay leeyahay suuratu lfajr suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu lfajr waa suuradda 89aad aayadaheedu waa 30 aayadood suuraddan waxay ka mid tahay qur-aankii nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uu maka joogay soo degayay ka mid tahay marka suuraddaani sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makiga ahaa oo waxa weeye waxay ka hadli doontaa waxa weeye jannadii iyo naartii iyo ummadihii horeo la halaago ambiyadoodii beeniyey iyo qofka loo nicmeeyey iyo dadkii kufaartii waxay ku dhaqmayeen dhaqmadooda qayb ka mida ciqaabka waxay ku muteen ayaa ka hadli doonta bismi illaahi araxmaani araxiim bismi illahi ilahi magaciisaan ku bilaabay alli arraxmaan ee naxariista guud ku naxariisanayay alli arraxiim ee naxariista gaarka ku naxariisanayay walfajri waa berigiiyaan ku dhaartaa ilaahay leeh waa beriga subax kasta ayaan ku dhaaranayaa ilaahay ilaahay wuxuu rabuu ku dhaaranayaa makhluuqiisa walfajri waa berigii ayaan ku dhaartay ah alla leeh walayaalin habeennana waan ku dhaartay habeennadaasoo 10 ah habeennadan 10 waa kuwa ilaahay og fasiro badanaa ku jira sida adug loo badan yahay waxa weeye inay yihiin 10 cashru dilxija 10-keeda hore inay yihiin 10 habeenoo fadliga badan ee nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam
أعماشا طبعا كاس الله سامي وح أدق ما إني سجرين أن طبعا كاس إله كودارت والليالي هبيننا الله وكودارت وير عشرين طبعا والشفعي دبان كيان كودارنا يهولي إلهي إيه والوتر كس كسكي ترسيغا والله ترسي إسلاقية ترسي إسدار لبدو دي إلهي كودارت لكن ترسي إسلاقية ترسي إسدار محالوغة جيدة فاسر ربضنا كجيرة وحا كم بدا فاسر ربضا كجيرة ترسيغا إسلاق ومخلوقي مخلوق وترسي اسلاك ترسي اسدارنا الهي وي الهي وكليس جل جلاله اه وحا كلو ليرا شفعيغا مدابا ان سو شيغن 10كي 10 ذي الحجه بش عرفه 10كيده هوره شفعي وترسي اسلاك وا مالينكا عيدا او مالينكا سو وا 10ناد ترسي اسلاك اي كانت مالينكا وتريغا او ترسي اسدارنا وحا وي وا ماركتي مالينكا عرفه او وا 9ناد ها marka aduu calaaya kulli xaal waxa u laabanaysa wax kasta oo islaag iyo wax kasto tirsi isdheerba ilaahay uu ku dhaartay wa shafci tirsi islaaga iyo walwatar tirsi isdheera ilaahay ku dhaartay aan ku dhaaranaya uu yiri wal layli habeenkiina waan ku dhaaranaya idaa yasri markii uu socdo habeenkii habeenku markuu guureynayo oo ama uu soo qaabilayo ama uu dib jeedinayo labadaba waa ku dhaartaa iyo waxyaalaha uu kulminayo cajaabtiisa waa weyn habeenku waxa weyn cajaab kulminaya aan ku dhaartaa uu ilaahay in taasan ku dhaartay ilaahay wuxuu yiri hal fi dhalika arinkaas dhexdiisa ma ahaaday qasamun dhaari lidi xijrin aqli mid u saaxiiba ma u ahaatay yaacne ilaahay wuxuu leeyahay intaas shay markan ku dhaartay intaas dhaartooda qofka aqliga leh dhaar ma u tahay dhaartaas aan dhaartay qofka aqliga leh wax uu fahmayo ma tahay oo dhaar u ah hal fi dhalika arinkaas dhexdiisa ma ahaaday qasamun dhaari lidi xijrin aqal mid u saaxiiba ma u ahaatay ha oo dhaar wuxuu u fahmay mata intaas ilaahay markuu ku dhaartay jawaabtu waxa weey la tu'adabunna ya kufara makka intaas han ku dhaartay reeb kufara makka waa la idin cadaabaya waa la idin cadaabaya intaas ay jawaabti waayahay ilaahay hadda markuu wuxuu ka sheekeynayaa tusaaleyaal ummadii hore alam tara miyad arkeen xabiibku muhammadow kayfa sidii faala rabbuka rabbiga uu sameeyay بعاد نمانك في عاد أوكو سمي نبي هود قلدي لا صادر عاد أوا وين سيد إلهي أوها لاجي مياد أرك نمانك حاجة بنا إلهي أوها لاج هذا مركان صورة ذات البروج سامريني رأس رأس مد بس على شيء هذا نرى عاد على شيء يا دتك الله بدو قلوا دتك أوا وده هو وين أهان رى عاد نبي هود لا صادر أود بنا سيد إلهي أوكو سمي مياد أركين أود إني صحبة ترين إرما أحان من كاس إرما لا دي هجر وعاد عاد عاد كي هرا ليرا إرما كاس هو ذات العماد ديرك أو صاحبك نمك آد ديرك أي أود إسكال هاوي وإلهي أو صوشيك مرك إلا هلاقي أو الضبايش إلهي كو صوت ديري إن آد جيدا ووينو تيميرو وميل دو قبسان آمود أي هاين كأنهم أعجاز نخل خاوية ووين إنت كقابان مرك ذات العماد ديرك أو صاحبك هاين يحوق التي رعاد كاسو اما ارم تاسو لم يخلق ان لابورن مثلها يدو كالي في البلاد ودامد ان لغو ابورن معناها داد كانو كالي الهي ما ابورن دادوا وين اي احاين كواسا مركا الهي هلاقي قريش ومساكين هو كواس ان باود دمان محاي تريان وثمود ريا ثمود سيدي الهي اوكو سمي سوما اركن الذين ريا ثمود كاسو جابو قوين الصخرة نقاح قوين ايين بالوادي وادي دحدي سكو قوين ايين oo nimankii reer Samudna ayagana ay xoog badnaa dhagaxad ay waaweyn inta iska soo qaataan ay guriyo ka qoranayeen iyo buuraha ah iska qoranayeen alladina kuwaas oo jaabu goynayeen asaxra dhagaxay goynayeen soo qaadanayeen guriga ka qoranayeen iyo buurahaas ay guriyo ka qoranayeen niman xoog la sii ahaan bil waadi waadiga dhexdiisana ku goynayeen dhagax oo soo goynayeen dhagaxad ay soo qaadanayeen waadil qura markaasay guriyo ka sameysanayeen wa fir'auna فرعون سيدا إلهي أقلان صوما أركين حبيبكم محمد هو أن ذي الأوتاد دكاوية دا أصاحبك أو دكاوية دا وحوية وحالاقا وضا فرعون وحو سماي تري دادكا دكاوية هرتو وحال لير هدا حرقو كلا قد نصمار هذا لغو تاقا يو إيا مارك تي أما تيان دادو كلا بحال هذا لغو تاقا لغو حيرا مركا فرعون دادكا وعقابا يو أيو دكاوية دا سقعناها يو لغو هيا أغو تاقي جيرا لير هدا ذي الأوتاد دكاوية دا أصاحبك culumada qaybna waxay jiraan dhakooyada waxa loo jeeda ciidankiisa faraha badan alladina kuwaaso yaani caad iyo samud iyo fir'aawn
alladiina kuwaas oo taqaw xadgudbeen fil bilaadi wadamada dhexdooda ku xadgudbeen adduunka ilaahay nimankaas ku xadgudbay sida ilaahay u galay soo moogid oo fa aktharuu badiyan fiiha bilaadii dhexdeeda ku badiyaan alfasaada fasaadkii nimankaas ilaahay adduunkiisi fasaadka ku badiyaan waa halaagay ilaahay fasabba alla wuu shubay calayhim korkooda waxaa alla ku shubay fasabba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka rabbiga wuxuu ku shubay sawta cadaabin cadaabkii shaamoogiis ama jeedalkiis macnaha cadaabkii noociisa ilaahay ku shubay noocyadii cadaabkaa lagu shubo cadaab garaaca qolaba siyaa loo halaago fakullan akhadnaa bidambi faminhum man aan khasafnaa bihi lardo yacni ilaahay wuxuu sheegayaa in qolo kasta dembigeeda loo halaagay qolo kasta dembigeeda in loo halaaga uu sheegayaa qolo dhulka lala jara iyo sida qaaruun qolo baddii lagu fataayay sidii fircoon qolo dabayl lagu soo daayay sidii reecaad qolo maaragtay qaylo lagu sii daayay sidii reer thamuud iyo qowmu shucayb iyo qolo maaragtay dhulkii lala gembiyey dhagaxna loogu daray sidii qowmu luud qolo maaragtay biyo lagu soo fatahay sidii qowmu nuux yacni qolobase waminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxatu yacni kulli qolobasiyaa lagu soo daynaya fasaba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaa sawta cadaabin cadaabkii shaamowgiisi manaa cadaabkii noociisiyaa lagu shubay qoloba cadaab gooniha lagu shubay waaye ina rabbaka adiga rabbiga xabiibka maxamedahu la bilmirsaadi kuurgalka ayuu ahaadoo yacni ilaahay waa gaadayaa nimankaas laga wadaa ilaahay waa sugaya oo sidii wax oo meel gaadniina ku jiroo kale u ahoo ayagiya ilaahay ku sugayaa yacni su u sabaansabayuu marka dambe qabanaya sida uu sugayo ayuu marka dambe qabanayaahoo acmaashooda ilaahay u kuurgelayaa kama ay fakanayaan ilaahay waa ogyahay maalinka qiyaamuuna ku jaasaynaya labil mirsaadi kuurgalkii ayuu ahaadayoo yacni acmaashooda ilaahay la socda markaas waxaa laga cabiray asoo meel ugu dhakanayo gaadaya marka qofkii insaankii kaafirka ahaa ama waa loo nicmeeyey ama dhibaato adduunya haysat labadiiba waa kan waxaa la rabaa qofka muuminka marka loo nicmeeyana inuu shukriyo marka dhibaata timaadana inuu samro gaalku waa ka duwan yahay fa ama alinsaanu ruuxii bini aadamka ah waa gaalkii idaa mabtalaahu markuu imtixaano rabbuhu rabbigiis markuu imtixaano maxaa lagu imtixaanay oo fa akramahu alla uu karaameeyo oo wanacamahu alla uu u nicmeeyo barwaaqo hanti iyo awlaad iyo caafimaad iyo xoolaal isku daro marka ilaahay karaameeyo u nicmeeyo oo ay ahayd inuu shukriyo fayaquulu wuxuu leeyahay rabbi aniga rabbigayga akramani waa ikaraameeyey waa ufaanaya markaas kama ahan shukri ilaahay baa ikaraameeyey uu leeyahay ufaanaya marka waxay ahayd rabbi markuu u nicmeeyo oo ilaahay karaameeyo oo hantida iyo awlaada iyo caafimaadka iyo xoolaha la siiyo inuu shukriye ahayd laakiin wuxuu leeyay rabbi yaa ikaraameeyey aniga waamaa idaa mabtalaahu haddii uu imtixaano alle oo faqadara ilaahay uu ciririyey calayhi qofkaas korkiisa risqahu arsaaqdiisu ku ciririyo gaalkii hadda maanta kibirka badnaa haddii faqiir laga dhigo oo aan waxba la siin fayaquulu wuxuu leeyahay rabbii aniga rabbigaygii ahaananii waa ibahdile rabbiya ibahdilo faqiirka iga dhigo dadkii ii baahiyo asaagee xooluhu haystaa u leeyahay meeshuu ka samri lahaa oo dhihi lahaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii dooraya maslaxo ah ayuu wuxuu leeyay ilaahay baa ibahdilay ahaananii ilaahay baa ibahdilay ule oo ihaanaystay ilaahay marka wuxuu sheegayaa maya ihaanada iyo karaamadu labaduba xoolaha maahan xoolaha badanoo lagu siiyey karaamo maahan waxa la-aantu ihaano maahan labaduba maahan ihaanada iyo karaamada iyo waa daacada karaamadu waa daacada ihaanaduna waa macsiya waayahay kallaa ka joog ka joog oo waxa weeye karaamadu ma ahan hodantinimo ihaanaduna ma ahan faqiirtinimadka ee ihaanadu waa macaasida karaamaduna waa daacada ka joog bal iskaba dhaafe laa tukrimuuna ma karaamaysaan alyatiima agoonkii ama laa yukrimuuna ma karaameeyaan alyatiima agoonkii ilaahay agtiisay rabaan inay khayr iyo wanaag ka helaan ayaguna agoonta ma karaameeyaan walaa taxaaduuna iskumana boorisaan calaa tacaami lmiskiini miskiinka cuntadiisa miskiinka waxa la siiyo iskuma boorisaan ama walaa yaxuduuna
kuma ay booriyaan oo ayaga dhexdooda iyo dadka kala toona kuma booriyaan calaa tacaamil miskiini miskiinka in cunto la siiyo. Wa ta'kuluuna waana cuntaan, at-turaatha dhaxalkii, aklan cunid ayaa cuntaan, akhligaasoo lammaa daran oo waxa weeye xoolihii aad cunaysaan dhaxalkii marka aragtaan waa boobaysaan, dumarkii dhaxalkoodii cunaysaan, caruurtii yaryaray oo aan dagaalka gaarin dhaxalkooda cunaysaan, waa ku mamantihin, ma fiirinaysaan xalaal iyo xaaraan wuxuu ka yimid, waxaasoo dhan waxaa ku mudanaysaan ciqaab. Aklan cunid ayaa cuntaan, lamman daran way aad u cunaysaan. Wa tuxibuuna waxaana jeceshihin almaala xoolihii xuban jacayl jamman fara badan, aad ayaa xoolaha u jeceshihiin. Markaas waxaa imaanaysa inaadna qofna ka xiriirino sakadii inaadna ka bixin, masaakiinti inaadna ka xiriirin, agoonta inaadna ka xiriirin aa imaanaysa. Wa tuxibuuna almaala xuban jamman, jamman fara badan aada xoolaha u jeceshihiin. Ama wa yuxibuuna waxay jecel yihiin, iyo wa ya'kuluuna taasna waa leeraha waxay cunayaan. Kalla ka joog, idaa dukkati lardu dhulkii marka la burburiyo, dakkan burburin dakkan burburin, dhulka marka inta la burburiyo wax allaala wixii kor taagnaa ay baaba'aan. Wa xumilati lardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida, soo mahayn marka dhulka la burburiyo burburin. Oo wajaa'a uu yimaada rabbuka rabbiga, isagaa ilaahay og wuxuu uga jeedo, saas waa loo daayay salafka u daayeen. waxaa kaloo salafka qayb ka mid a ku fasiran sida imaamu axmed bin xambal, wajaa'a uu yimaada amru rabbika, rabbiga amarkiisa uu yimaado maalinkaas qiyaamadii iyo ciqaabkii iyo xashrigii ay yimaadaan waa yahay. Walmalaku malagiina uu yimaado, safan xaalayhin kuwa safan, safan xaalayhin kuwa safanoo malaa'igtii oo safuuf ku jira ay yimaadaan. Wajaa'a rabbuka rabbiga uu yimaado ama amarka alle uu yimaado, iyo walmalaku malagii safan xaalayhin kuwa safan, safan xaalayhin kuwa safran marka ay yimaadaan. Oo wajii'a lala yimaado yowma idin maalinkaas, bijahannama naartii jahannamo markii la keeno, jahannamo markii halkan la keeno oo 70,000 oo xarig ay ku xiran tahay, hoggaan kastana 70,000 oo malag ay celinayso markii jahannamo la keeno. Yowma idin maalinkaas ayaa yatadakkaru linsaanu uu ruuxu xusiisa doonaa, yowma idin maalinkaas ayuu yatadakkaru uu xusiisa doonaa alinsaanu ruuxa bini aadamkaahi maalinkaasuu xusiisa doonaa. Marka wuxuu xusiisanayaa wixii uu ku xadgudbay, tacaddigii adduunyada uu geystay, iyo wixii uu ka gaabiyay ayuu xusiisa doonaa. Yowma idin maalinkaas ayuu yatadakkaru linsaanu xusiisa doonaa. Waana xaggeebaa lahu uu uga ahaaday addikraa xusiis, macnaha xusiistaasi maxay taraysaa? Laa tanfacuhu tilka dikraa wey, xusiistaas waxba ma taraysa wey, maalinkaas markaas waxba xusiisi ma tarayso. Adduunyada la rabo inuu inta isxusiisto uu ogaada ceebihiisa. Yaquulu wuxuuna leeyahay markuu xusiisto isagoo cabaadaya ruuxii oo maaragtay kaafirka ahaa, wuxuu leeyahay yaa laytanii alla hoogeygee qadamtu, maxaan u hormarsa waaye lixayaatii, aniga nolosheyda maxaan ugu hormarsa waayo, waxa weeye maxaan khayr iyo iimaan u hormarsa waayey lixayaatii noloshaydan aakhiro runta ah, ilaa nolosha runta ah laga dhimayna waatane maxaan ugu hormarsa waayey. Yaa laytanii qadamtu khayr iyo acmaal wanaagsan hormarsadeena lixayaatii noloshaydanna u hormarsadeena aakhiro, maanta ayaan ku baxsa lahaa. Ama lixayaatii yacni waqti xayaatii markii aan noolaa maxaan u hormarsa waayey acmaal. Fa yowma idin maalinkaas, laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ilaahay cadaabkiisoo kale axadun qof ma cadaabo. Waxa weeye laba macnaa ku jirto, ilaahay qof cadaabkiisa u cadaabaya ma jiro, ilaahay qofna uma wakiisho, amahan cadaabka alle cadaab lamida cid cadaabi kartaahi ma jirto. Walaa yuuthiqu mana xiro wasaaqahu alla xiriddiisa axadun qof ma xiro. Waxa weeye ilaahay gaalka markuu cadaabayo ee lugihii iyo gacnihii silsilada naara la iskaga xirayo, waxa weeye sidaas uu alla wax u xirxirayo cid u xirxiri karto ma jirto. Walaa yuuthiqu mana xiro wasaaqahu alla xiriddiisoo kale axadun qofna ma xirxiro. Yaa ayatuha nafsu, naftaanay almutma'innatu ee xasilanay, naftaan xasilanay, irjicii laabo, ilaa rabbiki rabbigaa u laabo, raadiyatan xaalatay tii raalli ah, maradiyatan laga raalli yahay,
naftiyaad lala hadlaya dadka waatan soo marnay nafuhu inay noocyo badan yihiin oo amaara iyo lawaama iyo mudmainna iyo marka nafta mudmainnada ah waa naftii aaminka eeda muuminka aakhira markay timaado iyadoo aamina ayaa lala hadlayaho waxaa la leeyahay cindal mowt waxa weeye rabbiga u laabo yaa ayatuha nafsu naftaanay almutmainnatu xasilanoo aaminka ah oo wax kasta ka aaminka ahi irjici laabo ilaa rabbiki rabbiga u laabo cinda almowda saas la leeyahay rabbiga u laabo raadiyatan xaalata tii raalli ahoo sawaabka iyo ajarka alla ku raalli ah mardiyatan laga raalli yahoo ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana lagaaga raalli yahay alale alla agtiisana lagaaga raalli yahoo camalkaa soo qabata ayaa lagaaga raalli noqday waxa weeye labadaas sifa ay kulansatay fadkhulii gal ayaana laleeyahay nafti ayoo lala hadlaya fii cibaadii addoommahayga dhexdooda galo fii jumlati cibaadii asaalixiin addoommahayga waan wanaagsan ku biir fadkhulii gal fii cibaadii addoommahayga dhexdooda addoommahayga waan wanaagsan gruubkooda gal wadkhulii gal jannatii jannadaydana galo ayaga inta israacdiin kuwaas waan wanaagsan aan u nicmeeyey jannada la gal jannada la gal saasaa ilaahay ku abaalmarinaya ilaahay waxaan weydiinsanayna khaatimadeenna inuu hagaajiyo ahlu jannana uu naga dhigo intaasaan casharkeena ku koobayna wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.